marka maayirka la soo hadal qaadataa macnaheedu maaha in maayirku kaliya wax qabanayo waxa weeyaan shaqo ay wada qabteen waa shaqo wadareed la wada qabtay oo weliba waashmaan iyo inanta xafiiska masaxda iyo inanka cashuurta ururiya iyo kormeeraha iyo darawalka dowladda hoose oo dhan bay ku sutan tahay in marka Bashiir oo kale aad aragto ayaad oranaysaa xaggee tag iska halgan maalin baa la gaari doonaa halka kuwa calaamadsane maalintaa wareysigiisa markaan dhegaystay markaa moral kale oo ummaddanaanu adeego u ahaanoonu khaadim u ahaano ayaa niyaddayada gashay waan keri karayay in marka hudheel in Bashiir Cali Diiryaan hudheel ku karaameeyo oo halkaa inoogu mahadnaqo laakiin anaa maanta isiri mar hadduu wax qabad inoogu mahadnaqayo idinkoo qashinkii gamcihiina ku soo guray oo soo dadaalay oo dadaalkii markaa aad qabateen iyo shaqada qabateen u dabaaldegaya haydan kala soo qayb galo magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Cali Diiriye anigu kuma dhalan Soomaalilan aabbahayna kuma dhalan awoogay baa ku dhashay waxaan u qabay xiise aad u badan waxaa iigu horreysay 92 waxqabadkiina maalin maalin baan ula socday waanan ku farxayay insha allahu tacaala waana dhegaysanayay waana tan haddii keentay maayeerka wuxuu iga codsaday maalinta muxuu ahaa khamiista dadkii magaalada la qurxiyey inaan wax la wado horta indhahayga aan ku arko maanta waan idin la shaqaynayay imidan arag mooyaane intaa waan idin dhexmarayay guusha maayeerka uu gaalay dadka kabaya inaad tihiin indhahaygan ku arkay aada baanan ugu farxay waanan idiin mahadcelinayaa shaqada aada haysaan iyo kabidda aada kabaysaan waan idinku mahadcelinayaa qudhiina magaalada waxaan ku arkay yacni ma oran karo sideed guddoomiye ma oran karo sideedda qaybadoo sideed maayeer baan ku arkay mid walba madax banaanidiisa u shaqaynayo xornimadiisa u shaqaynayo nadaafadiisa u shaqaynayo alxamdulilah dadka soomaalida magaceeda ku abtirsado kenya ethoobiya muxuu ahaa jabuuti soomaaliyadii aan ka goornay cid maanta idinka wanaagsan wallaahi ma jirto wallaahi waa intuusike waxaan u hambalyaynayaa maayeerka wanaagsan ee maanta aan asaga dartii iyo magaciisa ku imid waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada la shaqaynaysa ee ku xigeen leh muxuu ahaa garbihiisa waan u mahadcelinayaa mooge waa mudan yahay mooge waa mudan yahay in meel dheer looga yimaado mooge alla ha ciseeyo mooge runtii araggiisa marka aan intaa ugu soo socday hargeysa ay ugu horreysay imankana insha allahu tacaala shahaada sharaftii aan ugu soo talagalay ayaan insha allahu guddoonsiinayaa insha allahu tacaala shahaada sharaftaas waxay ka socotaa jaaliyadda Somaliland ee Nairobi oon anigu maartay ku metelayo imankaan yar eega waxaan talo intii hargeysa joogay imanka dhowrka habeenay uu inala joogay doodagu caana geeldan buu ahaayo caanaha hagaagsan ma helin dadaa diil baan usoo diyaarinay waxaan leeyahay oo balxaajiga intii dhowrka habeenay uu joogay boota diilkan caanaha u dhiiba geelaha yar xasuustee ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.